الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى قربات الجنات. ولا يلوحان هل كان كسي ودينا تفسير القرآن كا وحن كسو سوا مركي أرفتي هرى إيه هربعي إيه كل فعليتي أردن إيه وحيالي أن كأرنا إيه إن أن قابك محوضي كل قدان كسو هذي وكواسو دور فدين نقاتي وحن كسو سوا هذي نقصو دمين مركز سورة الفاتحة مركا وحينو حكتي عشر كي كلاهي نو حكي وحوها سورة قل أعوذ برب الناس سورة الناس أيان كوذينا وسورة حكا كاوان بان مركا كسي سعانينا مركا أن سورة حكا كاوان كسي سعانينا مركا وحاوية سورة هرت وحا سيها بان انت أنا سي قلينين عشر كان ماتا أو إن عشر كي لباد سورة الناس وحان مركا هرا روائنا عديو وحا لو يقان سورة مركا لنا يا سورة إن إيو آيات إن إيو مركز كواسينا عدينو إلا وحان روائنا عن مركز تا وحان أرنا يعدون كشيغ أف سومالي أنا ماركتي كسي نقنقنين أف عربيت كي أنا إسلاسيكي كسي عالعلينين مركا أو كلمة دي أف عربي أو قرآن كوها إنا إسلاعية دي أف عربي كالكسي شيغ ما نسكو تداليا مركا حاوية سورة مركا لنا هاي معنيه دو ما أهان إن أن أران كرنا إن عطب أو كلاته أما جبت روح أفكا إنجريس كأفكا قلال دوير أهدو وايو وح مركي أن عطب دهان وحي نقنيسا إن أي نقضان إن وح هل وح كهالليا هل وچيدلي وهل موضوع أو قوني كهالليا نقنيسا مركي أسيدا استرت عطب ما أران كرنا وايو سورة تكليا aya quraanka waxa laga yaabaa in dhow iyo toban wax ay ka hadasho oo kala jaad ah oo marba mid ay soo qabato iyadoo aan ahayn wax isku dhaxyaxsan ee ay hadalku hadalka qaab socodka uu socdo oo marba meel galayo marka uu halkan galo in uu habkii uu ku socday ka laaxdo oo wixii uu ka hadlay ka laaxdo oo wax kala sii galo hadana wax kala sii galo iyadoo ay yihiin in midba mid kale ay isu sii dhidhiibayso oo waxay noqonaysaa إن أريبو كوسي ديبيا قصة وقصة كوسي ديبسا مشاك وشاك كوسي ديبسا وهي وجدك أو الله سبحانه وتعالى قرآن كليا يوحى أيتهاي إن أو وحبو نوشيك يا مركا وحيا لا كلا نوحى أيتهاي تسالين أو مركا تسالو يبيتهاي مركا دور تسالو كردون بامشي سوك لكرا سيدا سترتد ما أرام كرنا عطب سورة أبان أدينينا مركا إنا سورة إسكدهنو een waxa kala to marka qabsan kala waxa aayad liiraal aaya waxa ilaahay macna ka balaaran macnahan u maleeyneyno oo ah in een qoraal yar oo qoran een meel kamida een joogsiga ila joogsiga san aayad dhahno oo kala to intaas marka quraanka marka aayad la fasirayo way ka xal dheertaa intaas waxa aayad liiraada wax mucjisa ah quraanka ahaan waxa la yiraahdaa wax la taaban karo oo weyn waxa la yiraahaa wax dhacada ah oo culus waxa ay marka waxyaalo fara badan bay noqotaa oo marka kulligood si wax loo dhaho quraanka oo dhan waa aayad weeye waa aayad quraani baa la dhahaa adduunka aan joogno oo dhan waxa weeyaan waa aayad kooniya qoraxdaas iyo xidigahaas iyo kulligood sida ay u socdaan sida naftaada adigu aad u samaysan tahay waxa dhan waa aayad weeye aayad mucjisa ah weeye sidaas darteed marka aan aayad dhahayno waxa weeye hadii aan dhahno koox in yar oo micnaha hadal kooban oo kaleeto oo wax kale aan ku sheegno micnihii mahayno marka macno ku fiican oo soomaali aan ku sheegno waan hadii aan horay arartayda ay ahayd in aan oranayo يعني سيدي أن أفهمتي لا هاي بقى وحي هاي إن أن مر والبابا إن سكتي أنت تورتي آه إن أن وح كستكو عديو أفكي أفكي إني هو يو هاف سوماليكا
waxaan la hadlayaa oo markaas dadka aan la hadlayaa dhamaan inta af Soomaaliga ku hadasha wadan kasto ay joogan iyo wadan kasto ay u dhasheen een marka Soomaaliyana macnaheedu waxa uu ma Soomaalina marka aan dhahno dadka af Soomaaliga ku hadlo way ka weyn yihiin hal wadan waa marka kulligood baan la hadlayaa sidaas darteed waxaan rabaa in aan afkeeni aan idinku deeqsiiyo inta aan tafsiirkaas Qur'aanka Alla iga waafajiyo ayaan ka cadeynayo horaa loo yiri biyo sacabadaada looga oonbaxaa marka macnaha Qur'aanka waxaa looga oonbixi karaa waa afkaagii hooyo oo aad si wacan ugu fahmayso ilaa waxa loo soo dejiyay Qur'aankan qof kasta oo noola ah meel kasta uu joogo oo niyada aan lagu qasbin in uu luqad kala barto ayaa luqadiisa lagu fahamsiinayaa sidaas darteed Qur'aankani waxa uu ku socdaa oo quseeyaa gabadha Soomaaliyeed ee meel baadiya ah oo wax magaalada ka dhoweyn ariga ku raacaysa sidaas la mid ahna waxa uu quseeyaa qofka ugu tacliinta badan ee Soomaaliga ah ee boqolaal shahaado haysta iyo shahaado haysta kulligood marka waxa uu wada socdaa waa khabarkan oo ah khabar iyaga ku socda xaggooda sida darteed baan afkeeni hooyo aan rabaa in uu ahaado asalka oo taasi waxay ka mid tahay waxyaalihii aan dhahayay waxaan ilaa marka uu qofku bilaabayo shaqo waa in ay tahay shaqadaasi shaqo oo loo arko in dadkii hore waday ay meelo ka tageen ama wax ka dhimanayeen ama wuxuuna soo kordhinayo iyo qofka haddii uu noqdo qofku qof dadyo kalaato waxyaalo ay yiraahdeen ama xag diinta tamo wax kastaba haatee hadduu intii uun soo sheego oo af Soomaaliin ku soo sheego waxaa la yiraa qofkaas naqli buu sameeyey wuxuun buu soo guuriyey waxaaba loo sii fasiri karaaba in qofkana uu yahay cajalad la duubay oo kalaato oo wixii qof horey uu yiri unbuu isaguna sii daayey microfon buu noqday sidaas darteed marka qofkaasi ma isticmaalinin quwaddii ilaahay siiyey oo ahayd maskaxdaas inta yar ilaahay maskaxda intaa uu ka geliyey anigana waxaan isku dayayaa marka in aan ka dhigo si aan mufasir aan iskaga dhigo macnihii ma yihi in ma dhahayo waan noqon karaa laakiin iska dhigdhigayaa in aan mufasir noqdo aanan muturjim noqonin qof soo turjumay aanan noqonin qof fasiray oo faahfaahiye aan noqdo marka si aan taa u noqdo baa waxaan rabaa marka in afkiina oo aan ahaado qofkii ugu keliya oo qofkii ugu horeeyay macnaha insha Allah in badan baa ay soo dabaraaci doonta oo iga sii fiican laakiin qofkii ugu horeeyay ee luqadii uu wax ku fasirayay ka deeqtoonsiiya qofkii iyadoo luqadii af Soomaaligana aad laygaga fiican yahay aan hubo haddana intii tabarta aan isku dayayaa oo aan ahaynaan kalmada ummada kale ay leeyihiin aanan soo dhex gelinin waxba yaan marka hadalkii ku sii daalinin waxaan u sii fogaanayaa marka in aan bilaabo tafsiirkii suuratan naas oo anigii hor dhici marka fadhiga hore oo dhan uga soo hadlay oo ah sidii ay ku soo degtay oo aan iri waa arrin u baahan in dib loo eego sabab nusulkii aan marka waa aad baan uga soo hadlay taas insha Allah qaybtii horaada qof kasta oo doonayo ka hadli kara ka daawan karaa tan kale markaanu ereyadii baan u soo dhaadhacaynaa bismillaahi raxmaani raxiim قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم وهران صوف سري مركاكم السي فوق فقانايا وحاوية وحاانكو بلابايا مقع الله أود سرالة naxariis wax walba oo uu yahay naxariis kula isagu ar-raxmaani ah oo sifihiisa iyo wax uu yahay ay ku samaysan tahay raxmad xariiq xiriir naxariiseed ku samaysan oo dadkiisa uu dad waxa uu kasta u abuuray kula xiran ar-raxiimi oo markaasna ah midka dare u danqada ee u dareema naxariis u dareema qofka ama waxa uu abuuray noola ah iyo waxa noola aanan u aragba isaga agtiisa kulligood way ka nool yihiin kulligoodna waxa uu abuuray in ay isagoon caabudaan
oo Allaah subhanahu wa ta'ala waa ka Qur'aanka kulli ah وإن من أمة إلا تسبح له ما في وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وحويان ومد كستبا وحا إلى أسو ساري مد أسو الدقاء مركا وجدد إلى كلا يجهينا وهو نوشا ذي وحويري وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني جن إيا إنسي وما أنا أبورنن وحان أهين إن أي عابدان ujeedadii marka uu kulli u abuuray waxa ay ahayd in ay isaga wan caabudaan aan hadii aan marka intaas ka sii fogaado waxa ma sidaa dhacaya marka waa tafsiirkii aan aayada intii kale aan suurada inteedii kale to bismillaahir rahmaanir rahiim wa intaas qul a'uudu qul dhah ayuu ilaahay leeyahay dhahdaas waxa marka koowaad oo hadalku ku dhacaya wa rasuulkan nabiyullaahi maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ku dhahbaan leeyahay a'uudu anigu waxaan magan galayaa marka qul aan si aadna qul waa ficil amr weeye oo allah uu leeyahay dheh ku dheh kuwaas sheeg marka hadalku marka kowaadna waxa uu ku socdaa waa rasuulka marka uu ka soo dhaadacana inaga ayuu nagu socdaa qoom kasta oo jira buu ku sii socdaa khaasatan kuwa muslimka ah ayuu qultani u sii socotaa iyagaa lagu leeyahay dhaha dheh baa la leeyahay si jamaca marka looma dhihinin quulu raha dhaha idinkoo idin laba dhihinin laakiin dheh baa la yiraahdo marka qof kastaba meeshiisaa lagula hadlayaayo dheh lagu leeyahay dhexdaas waxaa kaleeto ay sii noqon kartaa u sheegna waxa ay sii noqon kartaa oo halkaa laga qaadanayaa waajibka waxa loo yaqaan addacwal islaamiya oo ah faafinta diinta islaamka marka qul keliya waa kaaga filan in aad ogaato in faafinta diinta islaamku ay waajib tahay qul marka uu ilaahay leeyahay waa ficil amar uu yiri ficil amarkaasi marka waxa uu ku dhacayaa waajibin in aad dhahdid sidaas in aad sheegtid in aad ku dhawaaqdid in aad la gashid faafintaas markaa diinta islaamka sidaas ay tahay ood u wadid qul mar dheh a'uudu waxa aan anigu magan galayaa a'adu waxay ka tarjumaysaa aniga inaad ani dhahdid weeye oo kaleeto a'uudu marka waad garan kartaan dadkeena luuqada waan yaqaan ama waxa uga bilaabayeen yacuudu tacuudu nacuudu a'uudu sidaasay u kala duwan yahan marka a'uudu waxa aan anigu magan galayaa weeye birabbi naasi rabbiga dadka birabbi markaas waxaweye macnihii magangalkaygaas waxaan u cararayaa xagga rabbi rabbi baan soo fasirnay oo in badan aan kusoo dhex jirnay tafsiirka kelmadda rabbi waxaan sheegnay in ay tahay rabbi waa kan abuuraha ababiyaha kuriyaha maamulaha wanaajiyaha agaasimaha isku dubaridaha howlgeliyaha sharci kuwadaha oo sharci maamulaha sharci ku sameeyaha xukumaha xaakimka caadilka ah kulli intaasoo dhan waxa weeyaan qofkan nafaqayntiisa korintiisa nidaamintiisa maamulkiisa dhexdiisa waxa uu qabanayo jihayntiisa hagidiisa waxaasoo dhan waxay isku tahay rabbi oo ah kan rabbeeya kelmadda rabbi waxa aan markii hore kasoo kaabsaday inaan sii sheego in aanu garan karno masalan afka carabiga waxaa lagu yiraahdaa qof marka xaas hooyo oo kaleeto oo guriga ka shaqeysa marka la leeyahay shaqadeedu waxay tahay waa guri joog meesha annagu aan uga qorno iyagu oo xaldhaaf carabiga rabatlbeyt waa qofta guriga ka rabbiga ah haldhaaf xineedu qofta guriga nidaamisa shaqada guriga oo dhan qabata shaqada gurigana waxay iskugu jirtaa waxaas tiro badan aad taqaanaan oo aa guri kurin caruur kurin oo cuntasiin oo maamulid oo xaaqid oo dhaqid oo sarigoglid oo dharka feerayn oo kulli waxaasoo dhan qofka maamulkaas iyo shaqadaas ku hayaa
والذي يربي وامدك ربينا يوحد ومدوية وحسيد دارمرك عرورتي للدود كورنتود نفقيتود يوقبينتود هينتود حنانينتود كل قاسة وحسن ومحيس كتاي ربين ربي ويا ويربي ويا مركا هالكا سوكالت سارا ويربان كسوق منينا سيلاس باي وحي كتاي مركا إن ربي ربين أي كتاي قل مرك أعوذ وحن بغنك ليا بربي الناس ربي قلتك ربي واني ربي واكي ويا كما حصولنا سمي ربي هي كل واكي واكن تتك الناس تتك ويا بربي الناس ربي قاس أو أه تتك ربي أو أه انت عمال لغو أكينين إلا يوسي وضوح ولي يعني ملك الناس متك دك إسكاله ملك بقر قواه مالك وأنبي صلى الله عليه وسلم ملك فوحا يكرا دوانتا أيوه مالك وحاو يكن إسكاله ملك وحاو يكن بقر قواه مركا ملك الناس وحاو يبقر قدك ملك الناس بقر قدك إله الناس إله دك قل أعوذ برب الناس وحان مغن قليا كله وحان مغن قليا برب الناس ربك دك إله الناس ملك الناس بقرك دك إله الناس إله دك من شر محانك مغن قليا وي انتاس او ربك مركا او لسيب البلارية لسيب فرفري او انتاس او لسيب قارسيي او انت مركا او الهي ما قدين يسد اي او يهي ربك اسي يوح لغا مغن قليا او تسنيس مركا او لحظة لفتقيد واحد تسنيس وحصوص ادوين انتو ده يقيمه ده برب الناس ملك الناس إله الناس إن ربك إله أنت صلى صفة فهي الله سبحانه وتعالى سفوين كسي هذي ربوبية أهان لهي هذي ألوهية أهان لهي كل مركا لغو سوى يضو صفات معنتي أسماء صفات لغو سمعين يا وحي تسميسا إن أي وحصو سقضا وحقاد بلارنجين آد او قيمة بضان او آد او آدك او علوس مركا وحاسي وامحي من وامغنك لياه وان او عرر ياه وحيد وان تريه امحاد كسو عرر يساوي مركا واد كسو اتبتي من وحاوي واك ايمان شيه سيدان هرويشاقني من شري شر طوان كسو عرر ياه من شر الوسواس الخناس الذي من شر شرطان مكوحا من كسو تغي شر شرطاس بان كسو عربي و اسو عربي ربنا اوات سرله مركا شر وامحي كلمة الشر وحيا شر مركا افسو مالي سيد اوغفي عن اوغو ديجنو وحاي تعي لنبلد دوء او قحايا او كلاتو مركا دبو رسو دبو قحان قحايا وشر وحكة صباحية شرار ويان ساسا شر لدها وحكة بلو كسي بذو لغو ديكرا مركا بر الحمية برا مركا الحمية در سال وسينة ودبوك دبعها كبت بدية كواس ودنبلاها سكاد هادية باوحا لدها شر وسيلاسي شر وكساسو كلاوية مركا كلمة الشر لفتي هذا بابا أصل كدوحو ياي طب شر مركا وحي تسنسا وحن إن اي تهي وح لبقه و لبات أبور ايا إن اي تهي وهي وادن بلا دبقه و سو عروي و ميركسو بود بود يوهي من شر الوسواس الخناس الذي الوسواس وامحي وسواس واسكاف سمال وسواسين وهي قفل وحل وسواسين ايا لكن معنيه دان واسو قسينا دعنو الوسواس وحا لبا اريبا اوغو فيعان سي وحا معناها لو عديو ان ابس عربي لو يراهدو او كلا اه كلمه همس يا وسواس همس وحويا و نحنح و قفوس وحو شيغيد دغته وحو فقيد
aan dhigta in qofka waxa uu afuftid waxa uu sheegtid weeye laakiin hamas marka la isticmaalo waxa loo isticmaalaya waxa wanaag ah ba hamas dhigta qof aan ugu sheegtid laakiin wax fiican ama wax dhib lahayn oo waxa ay fiicnaa laakiin dhib aan lahayn aad u sheegaysid hamas baa la dhaha waswaasna waxa wayan iyadoo kala hoostaad wax ugu sheegaysa haday tahay inspiration waxa dhaha qofka qalbigiisa qof wax ku soo tuurmo ama sheeko ahaan u geliso ama dhigta ugu sheegto ama masawir aad u dhigto ama qaab kale filan aad tusiso siyaabahaas oo dhan oo qofkii maskaxdiisa bedelaya oo wax ku abuuraya baa waxa la dhaha waswaasin waxaas waswaasna markasta waa wax shar ah waswaas waxa weeye qofkii oo qanaacadii ka lunto qofkii oo ay go-aankii u ka lumo qofkii oo miyirkii iyo deganaantiiba ay ka lunto qofkii oo aan inaba haba yaraatay asagii isku kalsoonayn go-aanna gaari karinin taas baa waxaa la dhahaa waswaasin marka waa qof waswaas ku jira oo maxaa too dhankan reer muqdisho iyo waxaa laga dhahaa laba miir qofka laba miir loo mudaa marka qof la leeyahay markaas kale waa qofkani wuu waashay wuu isku dhex yaacay waxaa keenay waswaas buu ka bilowday waxaase marka uu waswaaska galay kabacdi uyu qofkii laba miiro noqday oo xasiloonidii ka luntay waswaas waxa weeye waa laba eray amase hal eray oo laba jeer lagu celceliyey weeye waswaas waa eray qura oo laba jeer lagu celceliyey marka lagu celceliyo waxa ay tusinaysaa waxa in ay yihiin wax intay kacaan haddana kackacaya saa bugbugbugbugo leh ama wax saa usoo noqnoqonaya maanta oo dhan dam soo noqonaya weeye markaan dam dhahay oo kale dam keliya baa ku filan laakiin dam waxa weeyaan maanta oo iska sii daba noqonayaa ilaah baa qur-aanka isku yeeli fadamdama rubu markaa fadamdama waxa weeyaan waa ku noqnoqoshihii wixii weeyaan waxay la mid tahay zilzaal oo kaleeta idaa zulzilat alardu waa zil way kacday zilat haddana sii kacday marka macnaheedu maahan dhulku hal mar bug soo dhaayada zulzilatilardo gabdhaayo laakiin uu raqraqaynayaa uu jugjugaynayaa saas u kackacaya marka af soomaaligaba waa lagu celceliyaa af carabigana sidaas kale waa wixiibaa lagu celceliyaa iyadoo la tusinaya inay soo noqnoqonayaan luuqado badanna sidaasay yihiin oo wixii insaan loogu celceliya ay tusinayaan waswaasi marka waxay tahay waa qofkii uu dhegta wax loogu sheego oo la dhegta looga afuufo wax afuuf keliya maada warka ayaa lagu afuufaya la gelinayaa sidaasay tahay waana si wax isi isdaba joog ah oo dhaqso ah oo xoog ah u kackacay weeye oo sidaas ugu socsocda waayo macnihii marka waxa weeye alwaswaasi waxa weeye marka waa kan wax waswaasiya kan wax shakisiya kan wax geliya waa sifo weeye sifadaasi oo ah sifo xun oo uu leeyahay shaydaanku sifadaas iyada ah marka dhanka wanaagga laga eego allah subxaanahu watacaala sifooyinkaas waxaa ka mid ah alkhafaaru attawaabu marka khafaar oo maartay sidaas khafaar oo kale waswaas saas ku socda waa xaweeye sifadiisa waa sida uu yeelo marka alwaswaasi midka wax waswaasiyo marka aan leenahay waxaan ula jeednaa waxaa loola jeedaa ilaahay ula jeedaa waa shaydaanka weye marka waswaasigaas uu ilaahay leeyahay shaydaankii baa laga hadlayaa laakiin waswaasintii baa aan hadda fasiraynaa waswaasinta markaad sheegtayna macnaheedu waxa weeye shaydaankii baad sheegaysaa oo isagay oo hadalka u socdaa min shari lwaswaasi alkhanaasi baa ku xigta alkhanaasi waxa weeyaan kan khanaasi waxa weeyaan khanasa waa wax soo baxaya haddana noqonaya alkhanaasi waxa weeye kan maanta oo dhan muluq soo dhahaya oo muq jub saas dhahaya amase albaabka hadduu qof intuu dhinaca kasoo istaago oo madaxa kasoo rito oo haddana xagka rito caruurta cayaartoodii oo kaleto oo maxaa kandakenday ma garan kara kelmadii ay loobay waxa ay kanabey wax saasaa baan umalayn
كأرورت عيار تيذا سوكرات أو ملوك ملوك سال صدحي أو لا قرقرسوم أيو سال سوكرات وي مركا مثلا سورة التكوير أيو الله سبحانه وتعالى كشيغيا أولي هي الخنس لجوار الكنس الخنس هو حدق بولاي شيغيا كان أو حوية بالكلية معناها مر لو جيدا مرنا لو جيدا مركا الجواري صعدة الكنسي مركاس كلمة الكنسي سفع عنو فسير كرتبا الكنسي وكلا وحاويا سو مرنا وعلى أركيا مرنا وقرسوميا مركا وحا مرنا لأركيا ومرنا قرسوميا با وحا ويهي شيطان كاس سيدا او مرنا لأركيا ومرنا وقرسوميا نح أمر لما أركي مرنا أو إيمانا يا فعل كيس شخص أو جدنا يا مرنا يرى دقيقة مقناني سكن مقناني سكن إيمانا يا تاسو عنو سيدا رأينا لكن خناسكو مركب حاويان وح انتي إسكانان هذا نقدال النقطة هذا ما أنتو نساس مرنا إيمانا يا مرنا سين نقنا يا ساس على نها أو معنا ما أنتو نهري قدال كل سعدة وحا لنك كلا تمركا ونقن كرا سفو ويجي وشيطان كلو شاقيا سفو دا كلا لنك يدو وناكا والله سبحانه وتعالى وصفو دي سنة والغفار ويجي التواب ويجي القهار ويجي كواس ويجي مركا انتا سانساو شاقنا سي مركا معنيه اغسي لاد عنا اسي فهمنا من شر الوسواس الخناس خناس وحاولي أن وأكاس وأشك نساء وسوس سعداء لكن يعني أنا تفسير كذا كسيداران أصير أسير شرح إنه كاس ودنا إلى سيق حياة وحاولي يا يسوع سيق عتان كسيترة الذي واقيه يان يوسوس أيام ذاتك شكك ليا أو وسواسية معناها يوسوس وح شكك ليا واحد وح معركتي أيام وسواسية وح وسواسية أسمرك أو حوي هاي من الجنة والناس أو كوا كاسو أو كوا سو كم ده جنة يا ذاتك من الجنة توعي كم ديهن كوا جنة والناس يا ذاتك بقى لبعض النوع بله مركا لبعض النوع بقى وحن كهذيني إن شيطان بقى كهذيني هذا نحل كان جنة يا إنسان بقى سو كلي aan walaal kuwa jinniga ah iyo kuwa insiga ahba marka saya isoo qabsan kartaa waxay noqonaysaa in aan qeexno saddexdiiba jinni iyo insi iyo shaydaan marka jinni hadii aan kasoo qabano kalmadda jinni waxay ka timid janna oo ah qarsoomid libdid oo libray oo dhoqo تسأل الله سبحانه وتعالى مركو القرآن كله يحيي أرنت النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام مركو كل جرى هذا وحماله وكسرت عن مركو إلى شيء يا وحكم إذا مركو إلى يحيي مركا النبي إبراهيم بع إلى شيء يا مركا وحويري فلما جن عليه الليل رأى كوكبا فلما جن عليه الليل مرك وحبينك كقرص كم كم رقي كدون تي كل بري كقرصومي ورأك وكمان بومرك وح وأركي ضيع إلا حبينك ومشك بحي ضيع وأصاب حي فلما جنة مرك هدفك إنه حوي جنة إنه قرصومي مرك جنة ووح قرصومة جنة ووح أن سد الليت باي نهان ماركا دل قاركوكو ومعرفتي حق الدين يا كفر نوانك الكفر يا لكن الليت ماهان ملايك دا الليت اه يسوغو وحوية ودب ماركا دب او خيلق اه دب هلع يسا قلل اما هلع وهذا نوچه دي مويجي او شرع قل هلل كاس ماركا انجا ددك اه موچه دي كرنو سيدا درتي جنة ويا وامد كلومان وامد كقرصون إيان لوجي ذين إيان كاس سفدي سمركو حيتاي إن أنا بلوجي ذين نسلا إيان إن سوا كوسا هري
waxay kaliyeen oo dhanaarta waxa u baahan tahay arin muhaadaro dheer iyo u baahan way hadal dheer aad loo kala qaadateeyo laakiin hadana si tacriif guud baan ka bixinayaa macnaha fasiraad guud qeexitaan guud baan ka bixinayaa qeexitaankaas guud marka jinni simple markaan soo aadka hadalka si yar u gaabiyo waxa uu yahay waa wax qarsooma aan la arkaynin insina waa waxa loo jeedo waa kan aan qarsoonayne banaanka yaalla ceebtiisana banaanka taal argiisana banaanku yaal wuxuu yaa dhan banaanku yaal wax isqarin kara ma ahan insigu waa annaas weeyaan oo waxa ka timid kelmadda naas iyo insi waxa ka timid aanasa aanasa waa la arkaya weeyaan waa wax aan la arkay oo la arki karo marka naas oo insi ah wuxuu yahay wax loo jeedo oo la arkayo oo kan aan qarsoonayn weeye banaanka yaalla labadooda saasi markay iskaga soo horjeedaan shaydaan iyo ibliis waxay u baahan yihiin tafsiir aad u dheer laakiin kasoo qaad marka shaydaanka ibliis baa macnaha shaydaanku marka uu soo shaydaan marka la dhaho waxa uu farkiisu yahay ibliis baa uu yahay qabiilkaas mid ka mida weeye qabiilkan kale oo la dhaho jinnina waa qabiilkaa qarsoon adigu aadan u jeedinin ayagu hadday ku jeedaan iyo haddii kale adiguna ma jeedid insina waa qabiilkan magoogan ee barxadda yaalla oo loo wada jeedo oo markaa baylahda ah ilaan isagoo insigu ma ahan mid markaa ama isqarin kara ama siyaabo kale ku baxsan kara barxad cad cidlaahu yaallaa markaa barxaddaas yaallo waxaa meeshaas muhiim ah in laga dhawaajiyo la garto kan loo jeedo waa niri kan kalena looma jeedo jinniga in shaydaankuna markaa ibliis furkiisa ahaa labadoodaba wuu soo gelayaa labadoodaba dhexdooda gelayaa oo ku jiraa oo markaa ka faafsanayaa halkaas rabitaankiisa wixii ahayd uu halkaa ka wadanayaa markaasaa minaljinnati wannaasi ayuu ilaahay leeyahay oo ka mid yihiin kuwa jinniga iyo kuwa dadkaba kuwii dadka ayaa ku imaanaya iyaga oo wata dhaqanka shaydaanka oo sidaas markaa kuu duufsan kara kor iyo hoosbu meesha saydaana waxa kuugu sheegeen jiif iyo joog waxa kuugu sheegeen sir iyo caad waxa kuugu sheegeen sheeko iyo qurxin waxa kuugu sheegeen hees iyo madadaalo ha kuugu sheegeen gaba iyo maxay tumarti ha kuugu sheegeen ha kuugu sheegeen qaab xoog iyo qasab ah qaab fil iyo ruwaayad kuu dhigaana kuu sheegeen ayaga say rabaan unbay ku wax kaaga siday awoodu leeyihiin inay wax kaa dhaadhacsadaan oo ku duufsadaan markaa laakiin waxay kuu soo gelayaan qofkiibaa shaydaankii marka kuwa uu ka adag yahay uu inta kusoo rarto waa kuwaasaa ku imaanaya oo ku dilaya oo ku duufsanaya oo adigkii marka dad ahaa baa laysku jabinayaa kuwii jinnigana sidoo kale laysugu jabiyaa kuwii jinnigana insiga waa loo soo dirsan markaas intaasoo dhan baa waxaad leedahay ilaahay oo kuwaas oo dhan baan rabbigay ka magan galay baad leedahay macnaha waxaas jinni qofka shaydaannimada wada dhaqanka shaydaan kuula imaanaya kugu dilaya baad ka magangelaysaa jinniga oo dhaqan shaydaan kuula imaanayad ka magangelaysaa sidaas oo dhan marka allah baad ku carareysaa weeye ooad xaggiisa ku socotaa waxaa marka mudan in laga dhawaajiyo mar haddaan niri naas insiga dadkii waa wax baylaasan oo meel yaalla dadkii halkaa waxaa ka muuqanaysaa tii aan kaga soo hadlay weeye hordhicii suuraddan arrimihii sicirka oo kaleta iyo mid lamidaba dhacdo oo umadeenna aada u dilatay baryaha kan oo ah muddoba weligood bedelanaysay diinta islaamkana qalloocin weyn u keentay dhibaato weyn geelisay ceebaysay fadiixo xun muslimiinta ku haysa arrintaasi waxay tahay jinni baa dad dhexgala jinni baa dad dhexgala anigu marka intaa sidaas aan u fasiray hadeer waa midna looma jeedo isaguna kuu jeedaa midna banaan buu yaallaa saasoy tahay kuma uu geli karo kumana haweysan kara in dhexdaada galo laakiin
maskaxdu ka dhaawacay oo wax hoos dhac kugu sheegaya oo ku duubsanaya sidaas darteed macnaha ma jiro qofkani wax xanuunsan yahay waa rafanayaa oo luqad kale ku hadlaya si kale oo qeyn qad kale ku hadlaya ee jinniga baa ku dhex jiro jinniga baa hadlaya oo wal dharbaaxay oo jinna ka dhex dhaqayriyo arinta ayada ah waa arin u baahan in dib loo eego culimada muslimiinta ah ee isku waxyaalahaas aadka ugu mashquulsan oo diintii oo dhan shaqadeedii sidaas ka dhigay baryaha kan in ay meherad noqoto lagu shaqaysto arrintaas intay ilaahooda ka baqaan oo dib isugu noqdaan qur-aanka ha eegeen ha arkaan inta uu ilaahay ka sarreysiiyey jinniga iyo inta uu insiga insiga inta uu ilaahay ka sare mariyey jinniga oon isku dhoweyn oo allah subxaana watacaala uu qur-aankiisa ku leeyahay walaqad karamnaa banii aadama waxmalnaahum fi lbari waalbaxri xaqiiqadii waxa aanu ka karaamaynay aadanaha waxa aanan ku qaadnay bad iyo beriba markaa wax kasta oo nool waxa macnaha kulli waxaa culimmada ay aada uga sii hadlaan malaa'igta iyo dadka keebaa sii fadilan oo sarreeya oo markaa loo bataa in la yiraahdo dadkaa sare mara laakiin qofka ayaa marba meeshu isdhiga ay tahay oo hadduu rabana wuxuu iska hoos mariyaa xayawaanka ugu hooseeya hadduu rabana wuxuu iska sare mariyaa malaa'igtaba isagoo lax walaba shilalka isdhigtaa lagu qalaaweeyo qofku marka meesha uu isagu isdhiga weeyaan laakiin asal ahaan qofka waxa uu ilaahay siiyey burhaan weyn oo aada u sarreysa burhaantaas waxaan rabaa qofkaasi inuu marka sidaa ugu socdo inuu ka baqo oo ishoos dhigo jinni ma kuma ay jirto meesha dhan walba marka aan ka fiirno waxaan ognahay waxa macnaha jinniga marka aan si fiican sii eegno allah subxaana watacaala waxa uu inoo sheegayaa marka